mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ayaa waxaa laga bilaabay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Jowhar. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha iyaga Liban Lucky. Ololahan ayaa ah mid nadaafadeed oo isxilqaan ah, isla markaana dib loogu soo celinayo bilicda xaafadda Hanti Wadaag ee ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ololahan nadaafadeed ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hanti Wadaag, mudane Cumar Maxamed Cusmaan. Ololahan nadaafadeed ayaa maanta laga sameeyay suuqa weyn ee xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ololahan nadaafadeed ayaa ka warbixiyay qaar ka mid ah haweenkii halkaa u taagnaa sidii ay bilicda ku soo celin lahaayeen xaafadda Hanti Wadaag. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan joognaa xaafadda Hanti Wadaag, waxaana la jira guddoomiyaheenna cusub, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan oona aan ku shaqaynayna mutawac. Waxaanu halgamaynaa waddankeenna, waxaan nahay gabdho qaran ah oo shaqeeyo oo shalay shaqaynaya, maantana shaqaynaya meel walba oo wasaq ah. Waxaan jecelnaa inaan qabanno, inaan kala tashanno guddoomiyaheenna. Maanta laga bilaabana haddii wasaqdan ka baxo, maanta aan haaqay berita. Waxaan jeclaa hadday gabdhaha Soomaaliyeed ee gurigooda iyo hortooda ay haaqi waayaan in amaamiirtooda aan tusno. Ma fahantay? Cid soo qasabti male. Annaga wasaqdan waa nadiifinina, guddoomiyaheennana waa garab taagannahay habeen iyo maalinna. Waxaan jecelnaa inaan la shaqayno nadaafadda maanta oo hore waa u socotay, maantana isxilqaan waayo shaqadan. Haddana way soconaysaa magaalada bilic soo celinteeda baan ka shaqaynaynaa. Hadda iyo hadda waxaan ku dhahay Ilaahay ku madarnaaday shaqadan horey u sii soconay. Aween imaalina waa u taaganahay waddankayna inaan nadiifino oo bilic soo celino oo wasaqda iyo xafaayadda iyo baktiga iyo wasaqda aan ka nadiifino aan u taaganahay habeen imaalin. Alxamdulilaahi, anaga hadda beri qof 66 sano jirtaan ahay, waxaan u halgamaayay waddankayga waay, waxaan uga gabgabaayay waddankayga waay, ina beri waddankayga alxamdulilaahi wax alaala wixin doono aan helo agu nabadna alla na siiyo. Addoonka noola barbaaray, noola dhaqmay, adduunya noola qabtay, alla a ka dhigo. Adduunyada waqti waaye, nin kasta meel kasta u joogo wuxuu u baahan yahay inuu markaas adduunyada dhaqaaladeeda as arko. Nadaafadana iimaankay ka wicli tahay oo biriga alxamdulilaahi qasabaa lasoo shafay iskaahay aheed, wax kastaa lasoo iskaahay aheed. Hadda gurigaada joog, xaafadda gal, soo haaq, imaa gurigaada joog waay. Haddii alla ku roon yahay, san jecelnahay oo janno u weyntahay alla ana siiyo. Ilmaha inana kolleyda dadkii biriga nagu soo beeriyaa tihiin, inankana kheyr alla ana siiyo. Guddoomiyaha haddii alla ku roon yahayna kii waaro oo wax dheef ummadda Ilaahayga ilaalaha wax ugu soo dhiibo, taasaan codsanaa, taasaan baryaa. Dambeyn, guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag mudane Cumar Maxamed Cusmaan ayaa dhankiisa ka hadlay, hadaladiisina waxaa ka mid ah sidatan: Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin amaa bacd. Ilaaha mahadleh saakay noo suurta geliyey inaan daah furno barnaamijka isxilqaan ee loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag. Maanta waxaa igalba taagan waa dadkii shacabkii ururkii haweenka xaafadda iyo maamulkii oo dhan ay garab taagan. Waxaan mahadcelinayaa baxa saxaafadda iyo guddiga haweenka, ururkan haweenka oo kaalin libaax la ka qaatay barnaamijkan. Marka maanta waxaan noo daah furnay oo aan barnaamijkan ku furnay barnaamij isxilqaan ah oo loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag, wuuna socon doonaa insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa in isbeddel u yimaado xagga nadaafadda, sanitation kor aan u qaadno. Wax badan aan howlo badan aan noo yaallo, waa cusubnahay, waa un hadda tallaabo la dhacaan joognaa insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hawshan sii laba jibaarno ay sii socoto. Hadda waxaan dhex taaganahay suuqi waaye, xaafadihii shaqaa ka socoto. Guriguri aan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Dadkana waxaan faraynaa oo aan u gudbinaynaa oo codsi naga ah in qof walba uu ka shaqeeyo nadaafadda garab nagula siiyo oo nagala shaqeeyo. Annadaafatu nusful iimaan waaye, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Marka diiniyan iyo si walba hadday noqotaba, nadaafadda waa nisful iimaan. Qofka iimaankiisa waa muslimka ah. Marka waxaan rabnaa qof walba barnaamijkan isxilqaan inuu nagala garab qaato oo wuxuu qaban karana la qabto. Hiil iyo hoo, qofka xooggiisaan u baahannahay, maskaxdiisaan u baahannahay, maalkiisaan u baahannahay. Waxa waaye naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Qof walba wuxuu maanta la baxo abiri ka horreeya, waa sadaqo. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro fariin maamulka degmada ugu horreeya, kan gobolka ilaa head state oo madaxweynaha ugu sarreeyo, in garab nagu siiyo sidii ay hawshan u socon lahayd, nadaafaddii iyo bilicdii magaalada ay dib ugu soo laaban lahayd. Waxaa naga go'an oo habeen imaan aan u shaqayn doonaa inaan kor u qaadno nadaafadda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Taas waa naga go'an tahay, waana ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hay-adaha kale ee samafalka ee joogo
washka waliba hay'adaha washka waxaan rabaa inaan fariin u diro ayagana inay kaalintooda qaataan ay nagala shaqeeyaan barnaamijka nadaafada. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jawaar.